mar kale israel jab weyn ayaa gaaray iyo mareykanka diyaarado daroon oo ay lahayd isra'el ayaa lasoo riday dhoror iyo toban gentaal dhimashada dadka falastiiniyiinta oo shan kun kor u dhaaftay xaalada qasooo laga darinaya iyo wararkii ugu dambeeyay ansax bayaal baramsuraadkan si gaara uga eegi doona muuqaalka lagsaar oo shergarey wixii aragtay qaybta hoose ee comontiga dhimashada falastiiniyiinta ayaa si rasmi a loo shaacinaya inay dhaaftay shan kun oo qofood iyadoo hadda xaalad halis ay ka taagan tahay guud ahaan qasa xamaas ayaa sii daysay laba nin oo da ahaan ka soo jeeda ama dhalashahaan ka soo jeeda israa'el maxaabiis ahaan ayay u haysteen kuwaasi oo ay ku hayeen isbitaal ku yaala qaybo badan oo ka mid a talaafiif oo ay ka soo afduubteen iyagao oo raggoodii weli lagu haya gasa mid ka mid a wararkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka ee falastiin waxaay horey u sheegtay in isbitaalka la duqeeyey ay ku dhinteen kumannaan dhowr isbitaal oo ay ka mid tahay isbitaal ay leedahay dowladda induneisiya ayaa la xiray kadib korontola-aan iyo shidaalkii oo ay aawadeed manajarto dad lagu dabiibayo isbitaalku waxauu noqday goob qaxooti dadkii ayaa soo degay iyaga oo gambaad ka raadinaya siay kaga badbaadaan weerarada gantaalada ah ee israel ka imaanaya

maalintii lasoo dhaafay hagaari waxa uu sheegay in isra'iil ay weerartay xarunta howlgalka ee xamaas ayna disho ugu yaraan saddex ka mid ah taliya ku-xigeennada kooxda saameynta ee dadka uu ku yeeshay dagaalka ayaa sidoo kale cirka isku sii xiraysa maalinba maalinta ka dambeysa duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen isra'iil xalay ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay ugu yaraan boqol iyo afartan qof guud ahaan maringa qaso dadkii ku noolaa afar labaansac gudahood ayaa la dilay intaasi dad ah waana arrin dhado naxdin leh oo mar kale ay wajahayaan dadka reer falastiin qaraxii ka dhacay khayunis ayaa sidoo kale waxa uu dhaawacay inka badan siddeetan qofood ilwareedyo caafimaadka ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale qaraxu sababay dhimasho badan oo in ka badan afar iyo toban qofood ay tahay

ilaa sagaal iyo toban kun oo qof oo ku nool lubnaan ayaa ku barakacay gudaha dalka tan iyo siddeedii oktoobar sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee qaramada midoobey kordhinta daanta galbeed ee la haysta ayaa sidoo kale waxa ay cagaha kasii u furaysaa dad badan inay ka baxaan dhulkan hogaamiyaha sare ee ka tirsan kooxda xamaas umar dargma ayaa lagwaa laga soo qabtay daanta galbeed ee la haysto isaga oo ku dhintay xabsiga xamaas iyo islaamiyiinta jihadoonka ayaa ku aandacoonaya inuu ahaa dil bareer oo loo geystay iyadoo ay mudaharaadyadu iska socdaan waa wadooyinka tuba iyo sidoo kale ramalla iyada oo ay weli socdaan howlgallada iyo xarigga daanta galbeed ayaa hogaamiyo kale oo sare oo ka tirsan xamaas ayaa lasoo qabtay waxaana lagala baxay guri yo gaari uu saarnaa oo gurigiisa dhex yillay kaas oo la sheegay in gurigiisa uu dhawaajinin hal askari o isra'el ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarada howlgalka ah sidaay sheegeen militariga israel

mar sii horraysa waxa uu soo bandhigay ajendihiisa ku aadan booqashadiisa isagoo muujinaya sida uu u garab taagan yahay isra'el in uu caddeeyo ballanqaadkiisa ka dhanka ah kooxda ka soo horjeeda isra'iil cabsida ballaaran ku abuurtay ee xamaas macron waxa uu sheegay in sidoo kale uu u dhaqaaqi doono kuna baaqi doono in la sameeyo dowlad falastiini ah oo ah in la joojiyo deegaameynde isra'il ay ka odadaanta galbeed golaha loo dhan yahay ee qaramada midooba ayaa dhanka kale qaban doona kulan deg deg ah oo wax looga qabanayo xaalada xun ee falastiin maalinta birito ah qamiista ayaa lagu madalsan yahay kulankan madax ka tirsan dalalka caalamka ayaa isugu imaanaya waxaana soo qabanqaabaysa qaramada midoobe isagooadka talefonkakula xiiayalaha israel binjamin netanyahu madaxweynaha mareykanka jo biden waxa uu u sheegay in qulqulka gargaarka asa loo baahan yahay in la sii wado isral waxa u kagadigayina kafiirsatoinahor istaagto arintan maadaama gargaarkii ugu badnaa ay sii galayaan gudaha يسيدو كلا دافها دان تقل بيد يا فلسطين دول كيدا اي غسا ايقوه الرئيسو وحا او ان اسرائيل اي كافير ستوين اي دوقاسو جددكا لو فري مهم كو اه غرغار كا جارسي اسرائيل لغارسي وا لغارسينا يا مصر كا وزير كاري ماهد ديباد شينها وانج يا ايا دان كيسا كلا تلافان كا حرر ديجيز اسرائيل يا سوى ساوو كنوح نحسادا موقف كا شينها اي حالو

dhanka kale gland ayaa intaa ku daray inuu la kulmay askarka kala tirsan ciidamada dhulka cirka iyo ciidamada badda ee israa-el kuwaasi oo dhammaantood ku socday hanaan diyaargarow ah oo dheer oo qoto dheer kuwaasi oo raba inay isku diyaarinayaan gelidda dhulka khaza si ay u fuliyaan howlgalka weyn ee waa lagu baabiynaya xamaas sida ay aaminsan yihiin waxaan rabnaa inaannu xamaas gaarsiino xaalad burbur buuxdo ah hogaamiyyaasheeda la-aanteed ama laanteena milatariga iyo sidoo kale habkeeda shaqo halevi ayaa sidaasi ku yidhi muuqaal uu soo dhigay bartiisa twittherka ah dhanka kale baiden waxa uu ku baaqayaa in socodka joogtada ah ee gargaarka qasa u yahay mid indho u furi karo bulshada islamarkaana caqabad ku noqon kara haddii lahor istaago guud ahaan falastiiniyiinta isagoo la hadlayay netanyahu isniintii bidhan waxa uu sidoo kale kudhow waa kusoo dhaweeyay siideenta norit coper iyo sidoo kale yaafayaan levans oo ah laba haween ah oo ka soo jeeda israa'elda ahaanna xamaas iyagoo waayila ay hayeen baiden ayaa markaa ku celiyay sida ay uga go'an tahay in ay israa'el ay go'aankeeda muujiso taasi oo ka dhigan in mar kale ay albaabada usii furiso go'aanka ku aadan xal uhelidda arrintan horaantii isniinta wasaaradda caafimaadkaee xamaas iye maamushoasa ayaa sheegtay in tirada guud ee dhimashada ay deegaanka ay gaartay shan kun iyo sideetan iyo toddoba qof taniyo markii isra'il ay bilowday wax ka qabashada weerarka xuduudda ee xamaas trakoban ayaa waxaa ku jiray afar boqol lix i soddon dhaawac ah boqol laba iy sideetan ka mid a ay ahaayeen caruur halka aarawaaafar labaatankii saace lasoo dhaafay uun ay dhacdoo inkaa dhaceen dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee shiinaha ayaa booqan doona washington waxa uu tegi doonaa qamiista isaga oo safar dheer ku qaadan doona ilaa axadda سيولا كل من ديجيس مرايكين كانتوني بلينكين يسودو كالة. لتليها امريكا قارن كجاكسي فليان. سيدا يشيغين سراكيش مرايكين كا. سراكيش مرايكين كا ايا سودو ان اي كوريحي دونا بيجين. ان اي قاعدة توهب وحكو واحكو او كسابسا حالة إسرائيل اسرائيلي انت اللو جروب وقش شديسة. لكن معد ده ان وانك او فيرسا دونا. مدحوين اتجاو بايدن. ك ور وصفر كيسة وان وح وطلافن ككلها الوزير كريم هاد بدأ إسرائيل إلي يأكوهن جوردن به أو ما أنت هيد أو خلاف كهاد الجرة إيه كلها الله يكون تلمامي دور وين أو أدرح هي الدجال إيه النبض لما أن دلالك وح يحقوا هنا لكن وإنا إحتراما شرع عالمي جاي بنادى النمذة أين إلى ليان بتبدأ الرئيس ك وان جاي سيدا سكودري سيدا لجسو ورباه النذة شينها

si ay u dhexdhexaadiso wada hadallana ugu qabato israel iyo falastiin laakiin taasi maysan dhicin oo waa laga soo horjeystay tallaabooyinkaas oo dhan gudahansaxabee halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa baraham shureedkeenna tan iyo qaybta kalintoen ku kulmi doono nabadgelyoaitn